dagaalinka argagixisada anaga wadankeena cadaw kale ma lihiin cadawgeena number 1 waa qawaarij qawaarijtana waxaan oga reen karnaa anagoo midaysan oo aansan ahayn qabiil ama qolqolo aanan ahayn aniga kale qoli ma ridi karo laakiin wixii canjeero ee waa duubi kara gudoomiyaha Saynab oo bil iyo intay la maqnayd runtii cadeeyneysa hawshii ay ku maqnayd sharciigan waxa waaye 102 qodob intaba waxa u maleysaa wax way ka soo bedeleen waxna way ku dareen taa iyada waxa ku tusineysa sharciiga markii noola keenay inuu actually ahaa sharci golihii naga horeey uu soo mar ee ahad sharci aan laga soo shaqeynin taasna waxa waaye gudiga aad bay u maansanin hadaa uu gudo galo commentkayga qodobka 14aad waxa ku qoran in loo sameynayo guddi qaran ee deegaanka guddigaas oo ka kooban ilaa iyo 7 waayaan u maleynaa 7 waxaana gudoomiye ka ah wasiirka wasaaradda marka waxa gudoomiye ka ah wasiirka wasaaradda tala ahaanteeda aniga ilama qumana inuu wasiir oo wasaaradda asagoo wasiir ka ah inuu haddana xubnahaas asaga uu gudoomiye u noqdo wixii uu shir uu maxal dhihi jiray gudoomiye waa inuu gudigan uu ka madax banaanaado in wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan ayagana dhaxdooda ay iska dhax samaysan karaan gudoomiye marka taa wasiirka inaa fiirisiinan rabaa gudiyo oo maxal dhihi jiray wasiirka bataatan meesha looga saar si ay gudigan asaga ay waajibaadkooda ay ugu gutaan ayna maxal dhihi jiray wixii warbixin ay ugu soo celin karaan wasaaradda tan kaleeto gudoomiyaha ka dhabaajiya oo ah la dagaalinka argagixisada anaga wadankeena cadaw kale ma lihiin cadawgeena number 1 waa qawaarij qawaarijtana waxaan oga reen karnaa anagoo midaysan oo aansan ahayn qabiil ama qolqolo aanan ahayn gudoomi waa mahadsantay inaad dhahdeed markii fasaxeena hadeertan aan ka faa'iideysano oo aan dagaalka galno waxaa loo baahan yahay galna kelix meel waxaan ku galnay inuu jiro oon mishaarkeena u quuri karno 6 bilood mishaarkeena markaan quureynana waxaa waaye anaga dhan 99% guryo kiraan ku jirna anaga ma lihin guryo aan deganahay dowladdana ay ku amrayso dadka aan guryahooda kiraha ugu jirno inay 6 bilood ayagana kira naga qaadayna si aan anagana mishaarkeena aan ugu galno dagaalka aniga kale qoli ma ridi kare laakiin wixii canjeero ee waa duubi kara ba waxaan rabaa inaan dagaalkaas wax serious ah u qaadano waa si serious ah si oon wadankeena aan maxal dhihi jiray uga horeyno cadowgan na ciribtaro indha la'aanta naga dhiga marka waa mahadsanta gudoomiye.